Delta yang kerabainan values kada nihilno. Marka no hana sana a ina lambda negative 7 over 2, b ina lambda negative a half, c ina lambda negative 3. Marka hana istimalina the same concept واحد. X marki an kajarno c. X marki c laga jaro waxay ka yartahay delta. وحين كوين تهي زيرو مركاد مدة تنو حي كينيسا x إني ودح حيسو a x إني ودح حيسو a e b x إني ودح حيسو a e b marka a deenno waa midan b deenno waa midan c deenno waa midas marka delta das ayaan rabaa inaan raadino marka delta waxaan ku raadinaynaa marka delta da c hadii aan soo qaadano c deenno waa iska any x not marka c deenno tan aan soo qaadano oo aan ka jarno delta hadaan ka jarno delta waxayna siinaysa lower limit ka أما اللوى انت فولكن A بين سينيسا مركز C دين وحاوية نيجاتيف 3 نيجاتيف 3 أي سو قادنين هاد ينكجرنو دلتا وحاين سينيسا A A دين وحاوية نيجاتيف 7 over 2 مركز دلتا بسان رمنا نقصر رمدان كان مركز بايسكن نيجاتيف دلتا negative 3 ga xaggan geeyayna marka waxay noqonaysaa negative 7 over 2 plus 3 noqonaysaa marka iska negative 1 half wa negative marka negative ka cancel bixinayna by divide by negative 1 divide by negative 1 delta waxayna siinaysaa 1 half delta waxayna siinaysaa 1 half marka wa markii aan ii sheegtid aan deltada aan ka jarno c haddaan laakiin deltada aan c ku darno aan dhano c plus delta waxayna siinaysaa upper intervalka oo b ah upper intervalka oo b ah ayna siinaysaa b na waxa weeyaan negative 1 half marka b na siinaysaa marka de c deen waa iska negative 3 plus delta waxayna siinaysaa b na waa negative 1 marka inta delta bisaan kusoo reebayna negative 3 ga dhanka kale hadii aan geyno negative 3 ga dhanka kale hadii aan geyno maxaa noo soo baxaya waxaan noo soo baxaya 2.5 ama 5 all over 2 marka waad aragtiin deltada tan 5 over 2 ay nasiisay midda tan waxay nasiisay ahaaf marka waxaan qaadanaynaa midda yar ayaan qaadanaynaa marka middaas yar ayaa noo noqonaysa ansada marka hadda deltadeena waxaa weeyaan ahaaf